xafladdaas waxaa ka soo qayb galaya 2,000 oo gabdhood oo kuna orma tahay kuna reer Soomaaliland tahay oo kunka reer Soomaaliland 700 oo kamid waa inay reer shaqaysi xaq ahaadaan saddexda kalena ciise iyo samaroon ilaan ormadu waxay very interested ku tahay بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وصحابي سود وهذا فيديو عن مجلس بحال اللي رادا وقارع قبل ظهر الصومالي الآن ضلك كل الصومالي عندنا رنتي واسكدي سكران واي قبله وهابرير وايد وولال وقبر لدلي ولا دلي ولا قبا وين عبتي وين عذير وحصور اني تعمقت سكستي رجع ولا حرير تاع قبله مركا واسكدي سكرتين هذين كلام بعد وحصو بحى ورد دير هذا ولا حرير شيء كي مصبيح ولا قال أرمضة een shiiskaas kaliye ma aha badin lagu kala wareego laakiin noocyo badan ayuu lahaa waxa dhan dhaqaale ayaa jiray dhan dhaqan ayaa jira een dhan walba dhan walaaltinimo waxyaabo badan ayaa jira xitaa waxa ku jirta in reer Sheekh Isxaaq Abtiriskooda la beddelo oo Oromo la geliyo erer Soomaali iyo een Bin Hashim iyo Yahudi iyo wixii la sheegi jiro dhan laas laga soo weeciyo dhankan abaagada la geliyo ma faanti siddadku ay u arkaan wax caadi ah oo lagu soo celceliyo xitaa barnaamijyo laga sameeyo waxa la leeyahay heshiiska waxa ku jirta oo warbixinada soo baxa kamida maalinta heshiiska oo dhacaayo oo macnaheedu waxa la leeyahay dekedda la dhagax dhigaayo saldhigga la dhagax dhigaayo ayaa waxa xaflad weyn lagu qaban doonaa ama lagu haya ama seela xafladdaas waxa ka soo qayb galaya 2,000 oo gabdhood oo kuna orma tahay kuna reer Soomaaliland tahay oo kunka reer Soomaaliland 700 oo kamid waa inay reer shaqaysi xaq ahaadaan saddexda kalena ciise iyo samaroon ilaan ormadu waxay very interested ku tahay reer Isxaaq inay beddelato oo macnaheedu waxa la ayaga ay la tagtay waa la isdhaafsanayaa gabdhahaas si calashaan reer Sheekh Isxaaq iyo ormada walaaltinimadooda iyo macnaheedu waxa la ayay isla jirkooda loo adkeeyo nidifka loo geliyo jirrada loogu aaso waxaa la yiri waxa keliya oo lagu adkeyn karaa waa guur marka waa inaan isdhaafsanaa kun gabdhood oo dhankaana iyo kun gabdhood oo dhankaana marka guur waxaa ka dhici doona 2,000 oo guur la dhigaa leh qarashka iyo waxa dhan waxaa qaba oromada iyo abiy axmed aa qaba marka gabdhihii kulleyba hadda waxa waaye recruitmentigooda ama ururintooda way socotaa anigu hadda kulleyba war kama hayo hadda melihinka qof hebel iyo qof hebel aa ku jirto informationku waxa la qoray maaha laakiin gabdhuhu waa inay ahaadaana la yiri 5 gabdhaha macnaha maxaa lalahay ugu qurxan ugu macnaha maxaa lalahay reeraha marka la dhex maro gabdhaha xitaa ahankaa qaarkood kulleyba ani hadda midaan u diga ma aqaano is ilaali aan idhaahdo waayo Soomaaliland waan joogay runtiina reer Soomaaliland isku arka aniga waxbaan kasoo bartay Soomaaliland xaq badan ay u leedahay laakiin gabdhihii aniga wax isla baranayno iskuulkii jaamacaddii kala soo baxnay waa hooyooyin marka haddii aan nimankii qabiilaga furaynin oo macnaha maxaa lahay aysan bahashu sidaas u dheeraan ayaguna insha allah haddii laadmo saas way tarawili ayagu xaasasaan usii digi doonaa insha allah haddii laadmo marka waxaa la arin noocaas aa jirta gabar kasta oo reer Sheekh Isxaaq oo aan maanta guursan waxay macnaha maxaa lahay u tahay candidate u tahay nin orma calashaan candidate u tahay oo ay macquul tahay in la doorto you are selected lottery marti sida loo dooran jiro lotteriga camal waxaa laga yaabaa inay ishaarada kugu dhacdo haddii aad gurigaaga iska joogtaa kooyar oo reer Soomaaliland ama reer Soomaaliya ama reer Jabuuti mid ka rabtid ayaa laga yaabaa inaad hadda la hadlaysido oo arrin idiin socsocoto laakiin waxaa laga yaabaa in lagu rejistareeyaba dad gabdhaha ugu dheedheer oo ugu qurxan ka mid ah waxaa laga yaabaa in lagu siiyo kii guriga albaabka kugu soo garaaci jiray canjeerada sii jirtay oo quraacda iyo qadada baryo liibaan ku dhihi jiray kaasa waxaa laga yaabaa in lagu yiraahdo haddee bismillah ninkan waa ninkaagi in lagu yiraahdo laga yaabaa oo aad macnaha maxaa lahay basasha ciiriinka ah iyo macnaha maxaa lahay basbaaska nuucooda aad u xuya basbaaskeen oo aan soomaalidu inta badan ay isticmaasho oo cagaarka ah oo kale maaha basaas cagaarka basaas waxaa waaye jirka qofka gelaayo oo soo shiiraya isaga dhan si kala oo aada hilibka ciiriinka u soli doonto waxaa laga yaabaa inaad nin orma 2 sano within 2 years aada hilibka ciiriinka u soo shid
مفهميسه مركا حديث ستردو كوجيرين ان يعني اورما غورستو اما اد كفانيسي حد كليب كما فانيسينو او انتي او اركتي اني ورالين هينو او رير شاف او شيخ ساغ رمي هين ويبا او كشه موت اسكسي برتي سيده هيلب كغيرين كان لو عنو سيده لو سولو سيده بسباسكا اد كان لوغو عنو نمنكي اد عن شارا سي جرتي ابايديس نمنكي غوري كوشو غراع جيري عن شارا سي جرتي ان وجي كسي سميسو كونا تلا غلاني مد كلان كو شيغايا ان ولا شي رير شاف ساواب تقانين بعدين كقولوين كان aan waxaad ku sii tashataa in lagu garaaci doono maalin walba waay oromadu waa dadka ugu dumar garaac badan aad ay tur u dilaan ana maxaa laay gabdhaha xaasaskoodu wallahi aad ay u garaacaan aan ragga gabdhaha oromada guursa doonana adinkana aan waaba macnaheedu maxaa lahay waxay u arkaan oromadu waxay u arkaan aan dadkii oromada yaqaanay yaqaanay dumarka waxay u arkaan in isleef siihin aad ay u xun yihiin wallahi mareykanka aan joogno qaara fir iyo ilkaha ka jibiyo ma fahanti oo ayagu dhiigaya la arkaa oo lagu arkaa waxba lagu ma sameynay leedahay iyadoo dacweyn kareysa marka adinkana dumar aan idin dhihin xagee u socotiin oo macnaha maxaa lahay markaad garaacdiin macnaha maxaa lahay maxay ahayd kelmadii maxay ahayd kelmadaa jirta ay ku dhahaan raggooda markii ay haraati iyo fir ku daldalaan gabdhaha dhankiina adinkana kelmadaas ka sii xifdiya ilaa ninku haddii aadan dhihinin firka iyo jugta kaa deymaayo haraatida iyo usha kaa deymaa mogta marka waxaasoo dhanaa jira anigu waxaan waa idiin sii diyaarinayaa waxaan ilaa maxaa lahay waxaa laga yaabaa inaad kelmadda dhiigweyso oo nafta lagaa qaado marka waxaasoo dhan isku sii diyaariya in lagu dili doono inaa hilib ciiriina soli doontid basbaaskii in lagaa dhiji doono daafida inaad sidaad u sidii loo kariyo waa inaad baratid iyo canjeera etoobiyaanka ay cunaan waxaasoo dhan isdiyaari walaashay isdiyaari anigu ma raba dee gabadhii walaashaa ahayd soomaaliyeed anigu oromo kuuma arko gabadhii walaashaa ahayd soomaaliyeeda lasoo furay ama lasoo eriyey ma raba inaan maqlo fahmisa aniga walaashay walaalihii yaatiin meeshasad iyo la simantiin marka hadda waxaa layidhi xitaa dhaqamada halays dhaafsado oo xafladda waxa ugu badan ee macnaha maxaa laha dadka lagu soo ori doonaahay waa hilib ciiriina waay soomaalida qaar waxay tiraahdaa waa amxaarada waa inaad kala barataa anigu intaan magaalada muqdisho joogay ma kala aqoonin etoobiyaanka kale ma aqoonin waxaa jira amxaaro waxaa jira tigraay waxaa jira soomaalideen waaba macnaha etoobiyaanku haystaan waaba naqaan oromo oromada dhowr nooc sii kale ah dadka inta badan waxaana loogu sheekeeyaa dadka hilibka ciiriinka cuno waa amxaarada maya amxaarada keliya ah axmed gurey markuu hilibka ciiriinka ku qasbaayey ee etoobiyaanka ma ahayn amxaarada maba gaari karin ba amxaarada ma uusan gaarin dadka dad noo soo xiga etoobiyaanka kale marka la fiiriyo waa cafarta iyo macnaha maxaa lahay oromada oromada weliba soomaalida deris la ah oo mar walba isdagaalaan sa aragteen iyo cafarta marka dadkii ugu horreeyey oo axmed gurey la dagaalamay oromadii ahaayeen boqolkiiba 80 hilibka ciiriinka aad ay u cunaa ayaga waaye ba waxaan neef dhan intay surtaan inta la qalo neefka oo la suro ayaa macnaha maxaa laha ay la wasladaystaa ma fahanti maasha allah soo dhigtaa marka gabar aada u qurux badan haddaad tahay maasha allah ilaahay quruxdaada ku deesto oo reer sheekh isxaaqa oo weliba gabdhaha habar awal haddii aad tahay waxaa kusii tashataa inay macquul tahay in u yimaado barnaamijkaas loo rarigaa oo lagu siisto ictiraafka haddii mana diideysa waayo ictiraafkii waa inaad waddanka sacrifice u samaysaa ma fahmaysaa oo macnaha maxaa lahay aad ogolaataa oo walaaltinimadu ay ballaarataa si soomaalida koonfureed laydinkaga difaaco oo oromadu waddanka u timaado usoo dhex gasho dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isdhahaan ninkan somaliland naceeba ku jiro maya wallah somaliland naceeb iguma jiro anig calanka somalilanda haystay waxaan ahay shaqsi somalilandaran ahad anigu oo dhalashada somalilandan haystaa waxaan ka shaqaynayay doorashadii madaxweyne siilaanyo xilligii la dooranayay xarun dhan ayaan madax ka ahaa gabdhihii ila shaqaynayay wiilashii ila shaqaynayay ayaa waxaa laga yaabaa inay arkaan laakiin muuqaal ahaan mise aqoonsan karno adigu 14 miya aa kasoo wareegsatay marka waqti dheeraa kasoo wareegay waxaan xusaa gabar fatxiya la yihaahdo iyo gabar kale ayay ahaayeen iyo 5 nin miya oo askari oo
وعسكر انت باني هو سمعنايين مركي سومالان ديمقراطية دي كجرت واحدة انت عن موسى اللي دقنو وحي يولن وسجدال وحي يولن سكوع عيارين اي هاد موقت مركي وحا صعدن ويجرين معناه محلا دد كيان الهلايا على سومالان يوحن انو رسو مالان انت آدم جعلا ودد ولا عليه هي وان جعلا بورو محانا الكامل قالي اللوات هير هرقيس السيدو كلا دد عن نعب هاي ماها ودد ولا عليه لكن and information ka soo baxay asaas ah xaalad dagaalnina anoo calanka wataan in tusi kara oo calanku calan Soomaaliyeed waa calanka DDS aan wato calanka Soomaaliland aan wato ka Puntland aan wato ka Jubaland aan wato and galmudu iska bad dhaaf baa maashi aan ku dhashay waayba and kan banaadir soo koofur galbeed wuxuu dhana isugu mid waay laakiin halka midon kasi jacla wuxuu yahay ka blue gaho een shant xidigta shanta geesale oo anaga dhan kul minaa hadii Soomaaliland haaleed hadii NFD haaleed mid baahan leh een warkii ma marka saas waaye gabdhihi itiraaf ku jiclaa een insha Allah hadii la maqaranka wax weyn ayadu qaban doontaan een itiraaf ka leedin dhaafsi doona xafladaas weyn aad dhici doonta waaba hadii dankeena macnaheedu waxa la dhanka een dawladda Soomaaliya een aysan ay ka gaabiso oo ay macnaheedu waxa la hayay een aysan kurtigin arrinkan oo aysan ama dagaal uu soo bilaaban oo meesha aysan furin noqon een ama aysan wax kale dhicin si Ilaahay wax kale sababin marka een qaar ay dhitoona adiga ka fiican yihiin iyo ani waa aqaan mugti dadka Soomaalida qadiga kulli adiga waa ka fiican yihiin qaar ay soo dhitoona waa ogsoonaa waayo waa sababta uu la walaalowdeen mugti xulaha soo socda orientation badan ayaa loo sameyn doonaa in beelaha reer Soomaaliland qasatan saaq istiyaariyaha dowladeedu insha Allah tiilaadmo hadii aad ku qanci weydaan hadii anaga idin joogna oo walaalihiina idin difaaci doona insha Allah tiilaadmo hal maaminnaa oo naga gacanta noo taagtaan insha Allah tiilaadmo